ديكتاتر وهدعو هدعو ديكتاتر يالي مينو يالي مينو شرحي قال لك تو يالي مينو دورو شلاي يالي مينو ciidamada amaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa urunimadii hore ee saaka la wareegay xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa sidoo kalena waxaa la xiray wadooyinka kala duwan ee soo gala xarunta xisbigaasi arrintaasi ayaa daba socotay hadal uu maalintii shalay ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro u jeediyay taageerayaasha xisbigaasi taas oo ugu baaqay in ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa gudoomiye Cirro ay weheliyaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa ugu dambeyntiina galay xarunta guud xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa gudoomiye Cirro halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa maamulada xisbiga ee gobolada dalka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga waa ugu baaqay in maalinta bari ay isugu yimaadaan arrimaha kala duwan ee uu xisbigu ku leeyahay gobolada dalka waxaan imanka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga wadani nasiib darro saaka waa barigii xarunta waxa qabsaday ciidan shaqaalii ka shaqeynayay kuwii masaxayay iyo kuwii xafiisyada joogay baa laga dareeriyay imanka si nabad ah ayaanu ku nimid xafiiska inkastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inay shacabka la hadlaan inay taageerayaashooda la hadlaan ciidamada booliska waxaan soo jeedinayaa waxa waajibkoodu yahay in muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan muwaadiniinta halkan timi ay rasaasti ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasiya oo ajende siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadgisaba ka shaqeynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaanu gaarsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay inaanu u warranaanu xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda aanu halkan nimaadno maalin walba xaq baan u leenahay maanta oo qodan maaha berriina waanu imanaynaa gobolada oo dhammina way isu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan Soomaaliland ha noolaato diktaytarku ha dhaco diktaytar yeeli mayno sharciga lagu tuto yeeli mayno doorashalaha yeeli mayno riyadaynu ku dagaalamayna u dhimaaynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaana star tv hargeysa